அத்துயோய் வளலையே துயோய் இவாயப்பதன் ஒருவரே மாதா நிங்கம் குயிரியே ஃபர்த்திய ஒன்னஹா ஃபர்த்திய ஒன்னஹா ஃபர்த்திய ஒன்னஹா இஸ்தூக்காதோ ஃபர்த்திய ஒன்னஹா ரூத்த ஹக்கேல ஆதானி شنصح كهر سوء بحي بوكم قيا سبحان الله. السلام عليكم حاتي دي أراكي أن كاسوا يميي ولك دايبر كيسي إيا آوي محان قطعها يا أومدي لك أن قطع الله إيا آوي أذيكي أن قدري حكاية صفر كوكا شيء ما نقع صفر إسكو أغين سوطات وعاسمة بحاكة دونتايو محان قطعها يا war tabliiq laynina annaga tabliiq kaaga baahanay subxaanallah ee nin reerkiisii dayacay tabliiq muxuu ka doonayaa rag bay duufsaday macaqligaa lacdaha marka lagu duufsanayo ninhi adaa wareega jecle dadka islaameed ahaa waa hanabanine hadda waa ihee kaarkaydiina adaa qaatay lacagna guriga ma yaallo cunugii yaraana maanta dhan wuu beerbarar si uu oynaayey dee hadda dhaybarkiisu baad ku seexiyey hadda xagee ka doontaa marka wax warmaa soo noqone waqtigii ilaahay yiraahdo hadda waa yahay maxaa anaga maxaan ku gaarnaa marka war iddayn isiinaysa malah niyaho xaafadii oo dhan dayn waan kasoo gurtay wejiga ma siin karo waa ogtahay markay jidka iga soo horbaxaan qoris maris iyo jirjiroolaan iska dhigaa jirjiroolaha kan waxa weeye dee bahalka hadba midab meeshii uu joogo la midag yahay anugu heerkaas baa hadda gaaray wallaahi waxaan talo naagta ceerta ma u tagaayo deen ma weydiistaa ilaa cid kaloo hadda deen isiinaysa malahane may waanba isdabarayaaye dee wax kaloo hadda aan sameeyo mare lacagihii lacag ma haysano waxaan ku gaara adigu waad iska maqan tahay ma garanayo runtii waxaan sameeyo subxaana allah waayahe bal lin baa iisoo gelaya nabaday bal walaalo nabaday ay waayahe fayow ii waran see tahay fayow hadda farxaddii adduunkan ku jiraa war mahaysidee dhegeysiya waxbaa ku dhegeysinayaa dhegeyso ma maqlaysaa waxaas waa koofiyo dahabe xaajigayga iisoo iibiyo dee suun dahaba waa anigii haystay hadda koofiyo dahabu kusoo daray saaxiibay hadda haddaan kaaga sheekeeyo meeshuu ku maqanyaa horta waa yaabaysaa saaxiib hadda dubay buu ku noqday ma ogtahay muxuu iiga doonay mataqaanaa dartaybuu u tegi dee hadda wuxuuba iiga doonay ilka dahaba inuu iiga soo iibiyo dubay habeen dhaweydo dhan baan xariiqaynayo isaangaraynayo ilkahan cabirayna habeen dhaweydo dhan hadda cabarkiibuu qaatay hadda maaragtay wuxuu taagan yahayba dahabigii wuxuu taagan yahay suuqii dubay ee weynaa wuxuu yiri kala dooro qalin iyo dahab dee ma qalin iyo dahab baa isku lacagah aqli baa loo baahan yahay dahabkii baan doortay mogtahay saaxiib alxamdu lilah ilaahay na fiican buu igu aadiyey saan u faraxsanahay lee alla ilaahay adaa mahadis kale na fiican isiiyey ee dhamar dhan waxaan ka baqayaa guriga dhan inuu dahabkooda dhigo derbiyada xataa inuu dahabka dhigaan ka baqayaa intuu bedelo waxaan oo dhan abbaay ani ninkaaga waxaan ku rajaynayaa sidaasoo kaletaa u rajaynayaa mogtahay ilaahay ninkaaga ha soo hanuuniyo oo xaqa ha fahansiiyo bal maaragtay inuu xataa kaatin dahabana kuu iibiyo hadda wataa ii sheegaysay maalin dhexdaasa heer washing machine iyo iyo wuxuuba ii keena ii sheegito kii alaabta lagu dhaqaay war heer gurigan waa buuxaa abbaay wuu nagu soo waashay alaab lee keena keena waay mogta wax lee keena wax lee keena waxaan jeclaan lahaa gabdhaha soomaaliyeed oo dhanna inay ninkaan oo kaleto qabaan xabiibtiyey laynba asagiibaa igu soo noqonayaan u malaynayaaye waxaa laga yaabaa inuu wax iweydiinaya waan kugu soconayaaye noqdaya ஹலோ ஹலோ ஹலோ
هلو هلو سبحان الله اي ايشو عيونا دين لي دين لي دينتي دي اوي دينتي دي اوي دينتي حقيقة اذا ايشو مرغو البطريفون كي ايو جبتاي سبحان الله اسكم ايهينا واب اسكم قبتبا ايشو اتاك دونا سوبر فايو عم كتبيني فايو حاجك ايهيبو اهام مبتحي واذا قول او قوسو دينيا محو إيرا متقان حتى أخاك الشيكي ويابي صاء الله بارني مدى إنتوك بطيكيانو يلكي دهبك أهوال السنيي حتى وحن ما رأتي عن كوصو إيبنا يا أو عن كفكرة يعني عن كوصو إيبي أوكي يالا دهبا أباي معانتو إسكدا يعنكو إيرو حبا أوكي يالا دهبا نها إيسو إيبنني أباي إل إيو حبا إسكدش لهم أبتا أبا مروا إنا إل إيرا قد عدو ذاتك فايو أباي أذكر محاوي دين تأوي دين يسدين تا أبا ما إجلس كت السنة طواب إيد القاضي تا ماذا حام بقوصة معي السنة من بابا ما رت أدين تا أيضا إجلس ويسي صاحبي مع ما يملك إسكو وحوجا حتى وقود بقى دين تا أبا ما لا ما رت أكون أنا كوسيف كريا ما قرتي مركي إيه كومبليت كون قطع كوسيلا مرة ما إنا واحد كنا جوجو عن إيه مايا مكو يريرين أي أبسلوت لمرة إنا واحد يريرين ويكوكو بحي حتى مقو يريرين إسكتو القاعدة أباي ويكوكو بلا ما بلك بعلي لعبت هذي الأكواي هاي حبيبتي أنا أذيك كواسودة دالا يا أباي هاي حبيبتي هاي هاي محاقة قلع أنا هاي أبو إيه فانا يعني أنا ما أفارم حارع قولي دبنا قولي قولي دبنا قولي دبنا يبو كان حايا أباي هاو دكتان حتى يا ربان لما قرأ ترى حاجة كذا.